la qaba ragii iga horeeyay waxna ma harin oo ragii odayaashii suldaamada iyo nabadoonada iga horeeyay baa dhameeyay kaliya waxaan ku dareynaa gobolka mudug waa gobol dhibaato badan soo maray rafaad badan soo maray umana baanin hadda ma taqaana rafaad iyo dib in gadaal loogu celiyo dadka degmooyinkooda inta ka tegey oo nabada raba inay kaalkacyo ay dhib ka abuuraan raalli kama dhihin soo dhoweyn mayno waxaan doonaynaa in lakaga daayo madaxweyne xaafina waxaan leenaa galmudug markii hore waxaan uga soo wadnay kaalkacyo uga soo wadnay wayno anfici weyday inay galmudug mataqaana kaalkacyo qaadi karto waxaan u soo dhoweynay oo cadaada u keeno dhuusa mareeb u keennay in la ballaariyo maanta waxaan aad uda nasiib darro waxa ah xaafo mataqaana bahasha laba gobol inaan dhammaystirnay kasii badan aan ku heshiinay inuu maanta anta gadaal u celiyo iyadoo dhuusa mareeb laga dhisahayo uu la tago mataqaana kaalkacyomataqaana madaxweyne dowlad baan ka dhisahayaa waa nasiib darro waa waxaan laga malaynayn marka waxaan mataqaana dib hau xisaabtamo ha ku soo celiyo mataqaana magaalo madaxa bay taallaa dowladdii ciddii dhaliil qabta ha timaado waxa ka dhisato waxa ka raasato dadka kale oo degmooyin ka tagaan waxaan leenaa gobolkaas uma baahna qalalaaso dhibaatuu soo maray mataqaana hadda amni weeye dhibaato ha noo keeninina hanugu mataqaana hanugu dhex beerinina raalli ka noqon mayno una dul qaadan mayno dad degmooyinkooda ka soo baxay inay mataqaana ilmahayaga ay gubaan waxaan ka hadlaynaa maantay wixii laga hadli lahaa ama loo baahnaa ama meesha ku jiray raggii horaa ka hadlay dhallinhaan ba aniga la iigu dhiibay waxaanan malaynaynin galmudug in maantay degmooyin iyo gobollo iyo xataa cadaada ka madax yihiin ay ku baxaan oo la yidhi galmudug ha la qaso horta waxaan idiin sheegaynaa galmudug ma qasmayso gaalkacyana nimanka jooga qas ma ogola annagaan ka maqaninin ma ogolin qasna weeye haatan nimanka meel walba ka gurmadada oo layii nin baa dhawaaqay ha la soo aada inaan wax ka suuraweyn waa ka warqabaan ma jirayso mana jiri doonto mana jiri doonto waxaan idinka codsanaynaa galmudug dadka ay ka dhexaysayow galmudug gaalkacyaa dhashay ha aadinina oo ha ku kaalmaynina wixii la hala qaso caruur bay leedahay macalimiin bay leedahay tacliim bay leedahay intaas waana laga xishoonhayay waxaan idinka codsanaynaa bal madaxweynaha iyo xaafba isku soo jeesanaynaa rag baa wax yiriye ragga xooga oo gurmudka oo meelo walba ka tegay oo u tegay waxaan u qaadanaynaa dowlad uma ay aadin dhisme uma ay aadin dowlad ninkii rabaa dhuusamareebu soo aadahayaa waxay u aadeen dhibaato gaalkacyo ka dhalata oo misena reer ku sii dhacda bay u aadeen ma aana u qaadan maynayna siyaasad u aadeen haddii dadka hadda gaalkacyo joogaana waa dadka aan ugu dhibka yeer markaan rabashka kuma jiraan uma badna dadkii awalgalmudug dhaliyey waxaan kaloo haatan anugu sheegaya waxaan leeyahay xaaf middii dhammayd oo dhuusamareebeed oo madaxweynaha u ahayd baaba iska cidlaahe maxaa walaalaba kuu wada meel haatan hadda afar qofba meel uu iska tegay tanaaba kuu cidlaah iyadaan kugu sugaynaa imow tanaa waata kuu tan annagu si kasta haddii la yeelo mana dhacayso adigu ha isku lugoyn haddii gaalkacyo wax laga dhisi kara annagaa ka dhisi lahayn haddii wax lagu hagaajin kara gooniya wanaaggii waa kan war gaal dhuusamareeb baa kugu cidlaa boqoradaadii baa fadhiya qabiilkii baa fadhiya mahamed gidiir oo dhan baa fadhida muraad haddaad leedahay imow gaalkacyo dhuusamareeb imow dhuusamareeb imow wixii aad ka rabtay iyo wixii kale iyadaad madaxweyne ka tahay meel cidlaa hadda dad iyo caruur iyo laga soo guuro annagaana yeelnay reerka gadaal ha ugu laaban meel laga soo guuray oo anagu aan sac haddii reer la yidhaahdo haateen afka ku dhifan mahayee jeclaan habargidir jeclaan galmudug jeclaan muslimnimo aan inaan xagga iskugu tagno gadaal haddaa ugu laabata waxba ka dhalin maysi haddeenaan kuu sheegaynaa waxba ka dhalin maysi waqtiga iskaga lumin waqtiga ha iskaga lumin ninkii wax garan waaya inuu si kale u hadla maahane inuu yidhaahdo gaalkacyo waxaan ku laabanahaya galmudug waa hore ka soo guurtay oo halka timid oo imow madaxweyne tahay noo imow wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal halka kan munaasabadan waxaan iskugu nimid dhibka iyo shidada ka socota gobolkii aan ka soo jeednay ee magaalada kaalkacyo oo xanuun badan nagu haysa oo aan la seexo weynay oo laga shidahayo oo la babinhayo ayaa dhammaanteen intaan halkaas kugu nimid waxaan leenahay
runtii iyo runtii madaxweynaha hal qodob baan leenahay Axmed Ducaale Geelle qodobna waxaan leenahay walaalaha iska sii yaacaya oo meesha ku fardhanaya galmudu waa hal guri hadii dhinaca gubto dhinaca kasta oo dhinaca gubta ummado dhan baa wada gubanaysa galmudu dhan baa wada gubanaysa anoo afki gobolka oo maamulka ku hadlaya madaxweyne Axmed Ducaale maalin buu nala ballamay wuxuuna yiri anigu nabad iyo macsalaama warqadiina wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyay anigu wasaaradda arrimaha gudaha saacadda laga bilaabay la xiriiraysan wax dambo la isku kaayay hal lama arko hadda walaalkay wuxuu hilmaamay oo hadda gadaal u soo xiliyay anuu ma garan karo kolla waa la weydiin doonaa su'aalahaas in dib ugu filanna farqo ku haysta maanta ninka gadaal ugu laabtay meeshii shalay uu ka tagay oo uu ka guuray oo uu yiri wax igu haray lama arko haddii madaxweynuhu asagaa su'aashaas ka jawaabi doono mid adduun iyo mid aakhiraba mana loo deynayo meesha hadda maanta iyo dhibka uu iyo shidada asagoo sagaashan jir ah u bilaabay mid aan ku cafinayno ama gadaal ugu laabanayno ama aan leenahay madaxweynuhu ku yahay ma ahan oo aan qarsan karno xagal geel wax la guti la qariya ka weyn taas waa ta madaxweynaha geelmudu baa wada dhisanay hadii la isqarcinahayo nin walba meesha uu ka soo jeedo wuu og yahay wuuna garan karaa waxaan leenahay hadii aan nahay maamulka gobolka hadii ay saqaskaas iyo dhibka ay ku sii wadaan oo ay isaga joog wixii gaara mas-uuliyadeeda qaadi mayno wax allaale wixii dhib ah oo gaara ma la qaadayo wallaahi baa ninna hooyadiis iyo gurigiisi iyo caruurtiisi iyo ilmihiisi intii loo daba mareeyo inaan lagu samayn karin wax allaale wixii la rabo inaan lagu samayn karin galmudu weynaysa maamul hal maamul weeya inaan maamul kale laga dhisi karin oo aan laga waxay karin waa la wada ogsoonyahay gurigi nin gurigiisa baqti lagu kari karaa ma jiro mana yeelayno waana ka soo horjeednaa ciidamada waxa soo haray dowladda federaalka ah waxaan leeyahay walaalayaal maamulka federaalka oo dhisaya maamulka gobolka u sameynaya in aad u gudmataan oo dhulka amnigiisa sidii aad shalay horay ugu haysteen haddana aad gacanta u qabataan baa doonay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa weeye meeshaan waxaan isugu nimid yacni walwalkaas hadda maaragtay ay dadku ka hadlayaan oo ka jira magaalada Kaalkacyood in aan wixii aragtideenna aan ka dhiibanno si maaragtay dadka walaalaha ah reer Galmudug wax ka dhexeeyaan si waxa ka qaldan ay isku saxdaan ayaa waxaan isleenahay waxa saxda ay waxa weeye wixii la isku toosin karo oo qalad keeni kara in la iska toosiyo waxaan leenahay madaxweynuhu waa soo xukumay wadanka intii Ilaahay maaragtay waqtigiisa uu ka dhigay haddii hadda uu tartamayoona waxaan u leedahay kulli cid ka xigta ma jiro waa nin oday ah oo wax istaahila in markaan intii ka dambaysay aan isku wada jahbadeyno waxaan u maleynayaa horta inaysan xal noqonayn xalna ahayn waxaan leenahay odagii dadka ugu weynaa waa inuu maaragtay ka fakaraa inuu dadkan walaalaha oo masaakiinta ah oo maaragtay xaaladooda iska hooseyso in maaragtay maanta loo turo oo aan la kala goobo goobayn oo maaragtay aan la isku dirin sidaas ayaan maaragtay ka codsanaynaa midda labaad dadka walaalaheena oo yacni dhibaatada laga yaabo inay wax ka cabteen u aaday meesha walaalayaal u malayn maayo inay wax ku hagaagayaan in intaad meeshaas tagtaan ay dhibaato ka maaragtay wax laga dhiso iyadoo dawladdii federaalka halkaan ay joogto oo shirki weyna halkaan ka socdo oo dawladdii iyo adduunyadii oo dhan ay halkaan Ruus Mareeb iyo magaalada caasimadda ay joogto ma u malaynayo in magaalada Kaalkacyood inta wax lagu qabto wax way ka soo bixi doonaa haday suuxjo ahayn marka waxaan oran lahaa oo aan idin soo jeedinayaa galmudug waa la wada leeyahay ninku meeshuu rabo mucaaradka noqon karaa maayidka noqon karaa wuxuu rabaa ka samayn karaa laakiin waa in aysan noqon wax wixii lagu burburinayo waxa halkaas aad laga samaynayo ma u malaynayo inay wax hirgelahay yihiin sidaas darteed inaan si saxno oo aan maaratay la hadallo wixii laga tabanayo wax qolo kasta waxa weeye wixii hoos guba way jiraan mana la isqa ilaahay baa wax qancin kara
waxa weeye anigu waxaan ogahay halkii xildhibaan oo meeshaan ah 10 qoys halkii qoys ba 10 baa kaga taalma hal qof baan wax ka helayay ma u maleynayo marka intaas oo dhan sagaalka kale haday dagaal qaado haday inay wax guul ay keenaysa ma arko marka walaalayaal aan waxaan leenahay dib hal isugu ceshado aniga waxa weeye tayadu waa waano waa mid odaynimo oo iyo waaya aragnimo inaan qof u gafa ma rabo inaan galmudo kala googoobayo ma rabo laakiin sida xaqiiqdu tahay dawlad meel laga dhisayo inaan dawlad kale laga hoos dhisi karin dawladda federaalka ahayd international community kuwii mucaaradka ahaa kulliba waxay u tartamayaan inay ka shaqeeyaan ma taqaanaa in halkan dawladdu lagu dhiso haddii ay dhibaato leedahay waxaa sheegi lahaa ragga mucaaradka oo dunida ku dacweynayay in ay maaragtay yiraahdaan meeshaan wax fair ka soo bixmayaan laakiin markii ay ku qanceen ayagii baa hambalyeeyay ma u maleynayo marka in wax kale meel kale laga dhisay ay wax ka soo baxayaan marka aqli waa noo shaqeeyo waxaan leeyahay annagoo walaal ah baan wax kale ceshaneyn waxa weeyaan hal dadkeena loo turo dadkan walaal ah masaakiin kalkacay especially waxa weeye meel xasaasiyadeedu ay badan tahay maalinka ayaamahan oo dhan aad ogtihiin in qasaaradeedu iyo dhibaatadeedu ay badan tahay dagaalo badan ka dhici jireen inay haddeer maaragtay marka xamaasad cusub iyo dhibaato ayaa walwal nagu haysa marka waxaan leeyahay si oo Soomaalinimo iyo galmugnimo iyo walaalnimo in loo fikira loo baahan yahay madaxweynaha noqoto ragga shirka qaba noqoto kuwa xanaaqsan noqoto kuwa deegaanka noqoto assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh